bariga afrika oo si weyn ugu guulaystay tartanka kursiga ugu sarreeya midowda afrika golaha fulinta ee midowda afrika ayaa qaaday tilaabo muhim ah ka dib markii ay gowaamiyey in guddoomiyaha xiga ee guddiga midowda afrika uu ka soo jeedo gobolka bariga afrika go'aankan oo lagu dhawaaqay bayaan jimcihii ham iyotobanaka marj labada kun iyo shan iyo labaatanka ayaa qeexaya in gobolka bariga afrika uu si gaar ah u soo bandhigo musharaxiinta u taagan jegada guddoomiyaha a laba musharax oo ka soo jeeda gobolka ayaa muujiyey xiisaha doorka raylo odinga hogaamiyaha mucaaradka kenya iyo fawsiya adam soomaaliya wasiirkii hore ee arrimaha dibadda sidoo kale go'aanku wuxuu dhigayaa in gobolka waqooyiga afrika uu magacaabo murashaxiinta u maga taagan jegada guddoomiye ku-xigeenka halka gobolada dhexe koonfurta iyo galbeedka ay ku tartami doonaan lixda jegooyinka guddoomiyaha mas-uuliyiinta kenya ayaa xaqiijiyey inay ka goon tahay inay iskaashi dhow la yeeshaan gobolka bariga afrika oo ka kooban afar iyo toban waddan oo xubno ka ah si ay taageero ugu helaan murashaxooda jegada guddoomiyaha xisbiga ee dhowaan ka bannaanaatay dalka jad muusafaki oo ah mas-uulka hadda xilka haya ayaa soo gebagabeeyey muddadii labada sano ahayd ee uu xilka hayay doorashooyinku waxay ku beegan yihiin febrwari labada kun iyo shan iyo labaatanka ololaha <golala> loogu jiro in moosafaki uu noqdo guddoomiyaha guddiga midowda afrika ayaa diyaar u ah inuu si rasmi ah u furmo marka dhammaan musharaxiinta danaynaya ay soo gudbiyaan codsiyadooda bisha mey ee sannadkan